waxa xadiga laga jiray ciilbiyo laga hirgeliyay degmada Raaso ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan xarunta agoomaha ee Raaso oo ay gacanta ku hayso Mama Amran Association waxaana hirgeliyay ciilbiyoodkani Mama Amran Association oo la kaashanaya qaar ka mid ah qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida waxaana si wada jira xadiga uga jiray Marwo Amran Maxamed Cabdi oo fulisay mashruucan iyo kusimaha gudoomiyaha degmada Raaso ahna madaxa arrimaha xisbiga ee degmada Raaso mudane Cali Maxamuud Cali iyo waliba madaxa xafiiska khayraadka biyaha ee degmada Raaso mudane Axmed Bashiir Adan waana kuwan Marwo Amran Maxamed Cabdi iyo kusimaha gudoomiyaha degmada Raaso ahna madaxa arrimaha xisbiga ee degmada Raaso mudane Cali Maxamuud Cali iyo waliba madaxa xafiiska biyaha ee degmada Raaso mudane Axmed Bashiir Aadan oo ka hadlaya xadhigga jirka ceelkani hadalladoodina waxay u dhaceen sida tan halkan waxaan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa dhammaan culimada diinka maamulka dhalinyarada hooyooyinka caruurta cid walba oo degmada Raaso joogta mahadnaq ballaaran ayaan u jeedinayaa aad iyo aad baad mahadsantihiin ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen arrintan ballaaran ee ceelka fitaankiisa ah maasha allah ayaan leeyahay runtii hamid badan baan u soo galay dagaal dheer baan u soo galay inay rumowdo arrintani muddo 2 sanoood iyo badh ah ayay arrintan maskaxdeyda ku wareegaysay habeen iyo maalin arrintan keliya ma soo samaynin aniga soo jigaygaba in badan baan runtii arrintan aad uga fikiray saan arrintan u hirgelin lahayn waxaan leeyahay dadkii xusniinta ahaa ee khayrka qabay ee arrintan wax ka soo qabtay way rumowday arrintaasi wayna dhacday maxay riyadiina way rumowday waa riyoonina laakiin riyadii way rumowday marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin aad iyo aad baan waxaa dadka dibadaha jooga qurbaha jooga meel walba joogaan ee arrintan soo dhabeeyey waxaan leeyahay dee way dhabowday waa ka markhaati baad arrintaana markhaati ka ah miyi way socdaan waxaan leeyahay jasaakumallaah khayr waxaan isugu nimid inaan xadhig ka jarro ceelkii labaad ee degmada Raaso maadaama xafladdaas uu nimid hadalkayga waxaa ugu horeynayaa salaan aan salaamayo dhammaan ka soo qaybgalayaasha sida culimada haweenka martida iyo qurba joogta anoo leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu salaan kadib ilaahay baa mahadda subxaanahu wa tacaala inoogu nimceeyey nimcadan iyada ah ee biyaha biyuhu saad ogsoon tihiin waa lafdhabarka noolaha oo dhan lafdhabarka iyagoo yihiin haddana waa asalka noolaha oo dhan diiniyan markii la eego oo ilaahay baa ku tilmaamay qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala inuu shay kasta oo nool ka abuuray biyo marka biyuhu waa lafdhabarka noolaha ceelka nool especially loo furay caruurta agoonta ah oo la yiraahdo Mama Amran Foundation College oo caruurta agoonta loogu talagalay waa ceelkii koowaad ee dad caynkan oo kale ah oo as a private isku abaabulay ay ka fuliyaan degmada Raaso marka haddii la yiraahdo ka xafiis ahaan annaguna waxaan la garab taaganahay waxyaabihii aan ku sabortay garayn karno haddii la yiraahdo marka waxaan noleenahay waa hambalyo ceelkan laga furay degmada Raaso gudaheeda isla markaana lagu caawinayo caruurta agoonta ah sidaasoo kale ayaa waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka kale ee qurba joogta ee degmadan u dhashay inay sidan oo kale iyo si la mida ay degmada u caawiyaan una garab istaagaan caruurta agoonta ah iyo dhammaan deegaanka sida aynu wada ogsoonahay degmada Raaso waxaa ku yar ila biyoodyada la isticmaalo magaalada gudaheeda waxaa lagu qiyaasaa population aad u badan inay ku nool yihiin kuma filna ceelasha saddexda ceel mid baan shaqaynin ceelkan marka wuxuu noqonayaa ceelka labaad dhibaatada labaad ee uu ceelka naga caawinayo waxaa ka mid ah barbarkan aan magaalada ka joogno foostada R$100 bay ku imaan jirtay biyaha iyadoo uu soo gudbi jiray jayga dheer marka waxaanu dhihi karnaa waa faa'iido labaad kasoko marka caruurta agoonta laga tago bulshadu ay ka helayso ka faa'iideysi aad u fiican oo aanu rajaynayno in ma garanaysaa ay bulshada nawaaxiga ceelkan ag degan ay ka faa'iideysan doonto dhanka kale waxgaradka iyo qaybihii kala duwanaa shacabka ku dhaqan magaalada Raaso ayaa soo dhaweeyey ciilbiyoodkani laga hirgeliyey dugsiga agoomaha ceelkani ayaa la rajaynayaa guud ahaan baahidii biyolaaneed ee ka jirtay inuu wax badan ka qaban doono ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka hore mahadiskan suurta geliyey barnaamijkan oo runtii aad iyo aad baahi badan loo qabay guud ahaan dadka reer Raaso ay baahi badan u qabeen gaar ahaan dadka xaafadan degan aagan aynu joogno ama qaybta waqooyi ee magaalada ay baahi badan u qabeen
sidoo kale waxa baahi badan qabay xaruntan aqoonta ee ku maraxaybay xeerkan iyo aad u jeedaan oo biyo macaana oo dadka iyo biyaha ay ku maraayaan halkan maraya ila subhanahu wa ta'ala wuxuu suurta galiyay inay natiijadu noqoto marka hore waxaan u mahadcelinaynaa ilaahay subhanahu wa ta'ala marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa dadkii hawsha ka soo shaqeeyay waqtiga ku bixiyey maalka ku bixiyey fikirka ku bixiyey oo ay ugu horeyso walaashan amrad maxamed labana uu yahay saygeeda oo dhankayga midig taagan maktar saafi axmed nuur iyo ciddii kale ee walaalaha ah ama muslimiinta ah oo gacan ka geysatay waxaan leenahay jazaakum allahu khayr iyada oo gabadha oo ruux dumar ah karti iyo adabayg iyo waxqabasho iyo maaragtay macaani samaysay badanta iyo maaragtay masaakiinta walaalaheeda u hurtay ayaan horta markaa alla dabadi ugu mahadcelinaynaa alla kor ha ka yeelo hadda tacab badan baa haray biyihii oo bas ayaa laynoo afsaaray qasabadaa jira maxaana barkadaa jira waxaa jira darar baa jira hawlo badan oo fara badan baa horta ka haray ninkii moodi inay maanta sidan ku egtahay oo hawshii maaragtay dee way badatay unbaa la odhan karaa hawl aad u fara badan baa hadhay hawshaa dadka reer raasi iyo sidii uga qayb qaadan lahaa dadaalkeeda ilaashinaheeda maaragtay muwaafaqadeeda ayaan iyadana aanfaraynaa reer raaso allahay nagu anfaco allahayna qarsiiyo alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxay naga yimaadeen dhankii layskaga iman lahaa meesha u jilicsanayd kow hadday agoon ka bilaabeen iyagoo raaso waxaanu qabanayna yidhi hadday agoonba sheegeen waxayna taabteen meel aad iyo aad iyo aad iyo aad maarata xusuusteeda u leh waxay noo bilaabeen waa meelaha noogu sii adkaa iyaduna biyo waxaan leenahay khayrkooda allah ha badiyo degmadani raaso ayaa waxa ay ka mid tahay sagaalka degmo ee uu ka kooban yahay gobolkani afdheer ee dowlad deegaanka soomaalida sacad abbaas cali star tv raaso